علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة كوسليسا سيرر قرصون ورر دق دق اه فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي دي اد نوغو عصوب تاي ما السند داوا ديال <سؤال> كوسون دوادو ورر كي اقدم بي حق حساسيا حسن شيخ محمود او اي كوك بيلها هوية اسلام مركزين بيل كميدا هوية ايا ماان تقبي اهان بحيرة مقالة دو مقدشو هوب ادو عروسنا صوبان لكتي حسن شيخ محمود ايا امين كا او اسلام مركاسينا waxa uu dowladdiisa ku soo koobay laba qabiil oo keliya hase ahaatee qabiilo badan ayaa shirar qabtay isla markaasina dhegta dhiigga u daray madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo iminka fashil xooggan ay geliyeen ragga hareerahiisa joogo ciidamo beeleed xirtay waddo laga galo filla soomaaliya iyo dawladda federaalk soomaaliya oo tallaabo qaaday maanta warar xasaasiya ayaan idii haynaa daawada nagu soo biir oo subaskaraab saar warbaahinta calansida meediya waxaa maanta magaalada muqdisho ee caasimada dalka ka furmay shir ay lahaayeen beelweynta murusade kaasi oo loo xiray waddada maka almukarama oo muhiim u ah ummadda soomaaliyeed gaadiidka dagaalka ee tignikada loo yaqaano oo beeshaani leedahay ayaa la dhigay agagaarka hoteel dayax oo ku yaalla inta udhexaysa isgoyska sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo debka ee waddada makka almukarama agagaarka hoteelka shirka ka socday ee dayax ayaa waxaa laga celinayey gaadiidka si loo sugo amniga shirka taasi oo hadalhayn badan dhalisay islamarkaasina la arkayey tignika aad u waaweyn arrinta lamafilaanka ku noqotay shacabka reer muqdisho iyo bulshada soomaaliyeed ee sida weyn loo hadal hayey ayaa ah in ciidan u abaabulan habeeleed ay xirteen waddada ugu mashquulka badan caasimadda ama dalka soomaaliya wararka ayaa intaasi ku daraya in taliska booliiska gobolka banaadir oo markii dambe la wareegay ammaanka shirka beesha murusade kaasi oo looga tashanayay aayaha beelweynta murusade talaabada taliska ayaa imaanaysa kadib markii ay shacabka reer muqdisho iyo bulshada soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen arrintaani iyaga oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin in beel iska xirato ayada oo dowladda federaalk somaaliya joogto beelo badan oo ka cabanaya hannaanka awoodaqaybsiga dowladda oo u hogaamiye madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa toddobaadyadii dambe shirar ku yeeshay gudaha dalka iyo dibaddiisa balse waa markii ugu horraysay ee beelaha iyada oo awood adeegsanaysa xirita waddooyinka magaalada muqdisho ama waddada ugu mashquulka badan soomaaliya madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa dhowaan duray shirarka ay beeluhu qabsanayaan ee lagu muujinayo tabashada dowladda oo uu hogaamiyaha ka yahay isaga oo sheegay in arrintaasi fursad siinayso kooxda argagixisada al-shabaab oo howlgallo ka dhan ahay ka socda dalka isla markaasina dhowaan la ceribtirayo maalin dhoweed ayay ahayd markii beelweynta xawaadle ee ku shirtay magaalada nairobi isla markaasina bayaan culus ka soo saartay xasan sheekh maxamuud ayaa ka xanaaqay isla markaasina beelo kale oo ka soo jeedo كفر قلبين ايا ايقانا كو حمر اسلام ركاسين حسن شيغ محمود ايا ورقصو ساري مسجد حديثة كو عمباري شرع ركاسي هسا اهاتي وحا أيام مانتا تدعي وبل وين تمرسد ايا قبي احامبو قوارد ووين تقني كذا اهي كجرت ودد مكة المكرمة او اه ايش شكلية اي مقالد اما صومالي لقى قيمة يو دولة دانا مرتو اما دا صومالي

ugaas cabdulaahi ugaas axaanshii faarax cadde oo ugaaska guud ee beesha murusade oo hadal ka jeediyey shirka beesha ugu furmay magaalada muqdisho ayaa shaaciyey waddada loo marayo tabashada dawladda federaalk somaaliya ugaaska ayaa waxa uu sheegay in tabashada beesha ee dowladda ay u marayaan xildhibaanada ku matela taasi oo ka dhigan in beeshaani ay qaadatay soo jeedinta madaxweynaha ee dhowaan uu kaga dhawaaqay kismaayo xuquuqda Hu aan leenahay xildhibaanadeena ayaa loo daba joogaa cid kale wax la leenahay oo wax nooga darsan yihiin ma jirto iyaga ayaa laga rabaa xisaabtaasi haddii ay bogi waayaan ha nagu soo ceshaan arrintaani noo dirteen hore iyo gadaal midna looma ogolo qabiilka isaga u taallaa sida uu ka yeelayo hana soo dhahaan kadib annaga ayaa tilaabo qaadayna ayuu yidhi ugaaska ugaaska guud ee beesha murusade ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha aysan duulaan ku ahayn beel kale oo soomaaliyeed ayna shirka u qabsadeen ayakatashigooda isla markaasina ay xuquuqda iyo wixii kaga maqan dowladda federaalk somaaliya ay u daba fadhiyaan xildhibaanadooda oo uu sheegay inay yihiin kuwa la xisaabtamaya dwlaafdadku waa qabiilo wax baa leenahay ee yaalaysdaba ordi ninka hadlaa keligiis ayuu iska hadlay waxaan ogol nahay haddii uu gar yeesho in aan isaga la safan nahay laakiin hadduu gar daran yahay inaan gacanta qabanno haddii gar leeyihiinna qoladana aan qabanno oo la isku keeno ayuu yidhi cid aan u soconno iyo cid aan shirkaasi ku qabsannay ma jirto dadkan meesha deggan waxay ku degan yihiin qabiilka la yidhaahdo murusade xuquuq ayaa ku leenahay xurmad iyo sharaf ayaan ku leenahay magaalada muqdisho waxa uu sii raaciyay hadalkiisa annaga dadka aan la degno iyo dadka deriska ahi in aan dhawrno ayaa la iska rabaa cid lagu gardarroon karo ma jirto nin si gaar ah idaacad tegay oo ka hadlay keligiis ayaa iska hadlay wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto ayuu yidhi ugaaska madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in tabasho kasta oo la qabo loo baahan yahay in lagu dhex xeliyo dowladda dhexdeeda wuxuuna sheegay in cid kasta ay wakiil u leedahay hay-adaha dowladda ayna tahay inay isaga u soo marto tabashadeeda iyo wixii xuquuqdooda ah si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa iminka waxaa ku furmay mucaarad aad u xoogan wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiin waaweyn ay iminka isbahaysanayaan si ay meesha ugu tuuraan xasan sheekh maxamuud isla markaasina ay lugaha ugu dhegaan hase ahaatee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taageero xooggan u raadinaya la dagaalanka ururka khawaariijta al-shabaab sidii dalka loogu xurayn lahaa waxa uuna shalay ku dhawaaqay in wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada uu bilaaban doono isla markaasina hub aad u culus oo ka helay wadankaasi maraykanka hase ahaatee qatar ayaa iminka uu shar kaga qayb galay waxa uu dardargelinayaa la dagaalanka khawaariijta a-shabaab dhinaca kale laftagareen oo tuutaha gashtay isla markaasina magaalada baydhabo soo bandhigay ciidamo aad u fara badan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen ayaa maanta tobabar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka kommandoska daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada baydhabo ee gobolka baay ciidanka komaandooska daraawiishta ee tababarka loo soo xidray ayaa noqonaysa dufcadii todobaad ee ka baxda dugsiga iyada oo tiradoodu ay tahay saddex boqol oo askari cabdicasiis lafta gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadda tababarka loogu soo xirayey ciidankaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ka rajaynayo in ay wax badan ka qabtaan amniga deegaanada koonfur galbeed oo qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan ka waariijta al-shabaab lafta gareen ayaa waxa uu ka dhowaajiyey in shaqada <muchas> ugu horraysa ee laga doonayo ciidanka ay tahay isku furidda deegaanada bay iyo bakool waxaa rajaynayaa in waajibaadkii shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan ciidankaani ayuu yidhi dagaal ayaa diyaar u nahay dalka in laga xureeyo ayaa nagala rabaa ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed master laftegaren laftegaren ayaa ugu dambeyntii ugu mahad celiyey saraakiisha tababarka siiyey ciidanka kumaandooska daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed wuxuuna ku ammaanay dowrkii ay ka qaateen soo saarista ciidankaani ciidanka maanta loo soo xiray tababarka ayaa kaalin weyn ka qaadan doona xoraynta deegaanada koonfur galbeed oo ay qaybo dhawr ahy kaga sugan yihiin kooxda argagixisada al-shabaab isla markaasina awood xooggan ay ku leeyihiin dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka